مشهد طلبات كنت جوه الكوكو عليه ما عمل كسوانال الان لرب قلب بعد وقت افلاياتو وافلاياتو سوانال الان ما عمل نماها لرب قلب عنك ما قالت لعاك تحسن بجوه قلب الله مدري وحان الله وقت هرمانيتا من نمار ولا على الأرض سلاسة لغو قروي ما عانا لأكا جمال لا كنت أتعلم مع مولادا يلاني كوفوتا حتى أنا لو بقلت أنا لغو قروي أبرا تشيس لغبي xildhibaan maareeya ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxana uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland meesha toddobaad gudigu waxay ku qoreen maamulka Soomaaliland laba boqol baan u qoray aflayaado wa aflayaado Soomaaliland maamul nammaaha laba boqol aan ka maqalo lacag taasi ma jawaab boqol baan lagu daray waxaana lagu qoray horumarinta midnimada wada hadalada sidaasi lagu qoray maana laga jaraad la ku darta maamulada yare koonfurta haddana laba boqol kaalan loogu qornay apologize laga bixiyay xildhibaan maareeya ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka waxaana uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland